24kii Febraayo wixii ka bilowday Ukraine waxay ahaayeen wax adduunka oo dhan xaalad halis ah iyo hubanti la'aan geliyay. Ukraine ayaa codsatay in Turkiga uu xiro markab xamuul ah oo ka babanaya calanka Ruushka. Xilligan Ukraine waxa ay bilaabaysaa dagaal toos ah oo ka sii dhex bilowday Ukraine iyo sidoo kale waa dabcan Ruushka iyo sidoo kale waddanka Turkiga. Dhanka kale saaxiibyaal, ciidamada Ukraine ayaa sheegay in Lysychansk aan la hareereyn iyaga oo beeniyey wararka sheegaya in ciidamada waddanka Ruushka ay halkaas ku sugan yihiin. La taliyaha dhinaca amniga ee xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa dhanka kale sheegtay inay jiraan ciidamo toos xilligan uga amar qaata waddanka Ruushka, laakiin goono goosad ah oo ku sugan gobolka Donetsk ay beeniyey ay sameeyeen wararkan been abuurka iyadoo ay dowladdu beenisay. Sidoo kale saaxiibyaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa dowladda Ingiriiska oo sheegtay in xilligan uu Ruushku ka faa'iideysanayo in dad shacab ah si xasuuq ah loogu gumaado gudaha waddanka Ukraine. Qodobadaas iyo saaxiibyaal wararkii ugu dambeeyay dhinaca sirdoonka iyo diblomaasiyadda ayaan idiin soo gudbin doonaa, balse inta aanan u gudagelin, fadlan marka koowaad muuqaalkan like, saar, share, gray, saaxiibada la wadaag wixii aragtidaadan qaybta fariinta iyo nagu reebi kartaa. Dagaalka ka soconaya waddanka Ukraine, in xilligan Ruushka iyo Turkiga uu dagaal ka dhex bilowdo iyada oo ay Ukraine ka shaqeynayso xaalad noocee ah ayay gelin kartaa adduunka iyadoo hubanti la'aan daran ay hadda jirto. Aynu ku bilowno, Ukraine ayaa ka codsatay Turkiga in la xiro markab xamuul ah oo ay ka babanayaan amaba uu ka babanayo calanka waddanka Ruushka. Dowladda Ukraine ayaa Turkiga ka codsatay in la xiro markab xamuulka qaada oo dabcan magaciisa lagu sheegay Zhenbek Zeloy oo sitay ama siday haruur laga soo qaaday dekedda Baydnask ee Ruushka haysto. Sida uu sheegay sargaal Ukraine ah iyo dokumentiyo ay aragtay wakaaladda wararka ee Reuters, sargaal ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Ukraine ayaa oo soo xiganayay xogta laga helay maamulka badda ee dalkaasi ayaa sheegay in markabka Zhenbek Zeloy uu shixnadkii ugu horreysay oo dhan 4,500 oo tan oo haruur ah uu ka soo qaaday magaalada lagu magacaabo Baydnask, kaas oo uu sargaalku sheegay in laga leeyahay waddanka Ukraine laakiin calanka Ruushka uu ka dul babanayo. Warqadda ku taariikhaysnayd 30 Juun oo loo diray wasaaradda cadaaladda ee Turkiga, xafiiska dacwadda oogaha guud ee Ukraine ayaa si gaar ah u sheegay in Zhenbek uu ku lug lahaa dhoofinta sharci darrada ah ee haruurka Ukrainian ee dabcan dekedda lagu magacaabo Baydnask laga qaaday una socday dhinaca Turkiga isaga oo wata 7,000 oo tan oo xamuul ah, xamuul ka weyn marka loo eego sida uu sargaalku sheegay. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga si degdeg ah kama aysan jawaabin codsiga faallo ah oo ay qortay Reuters oo ku saabsan imaanshiyaha markabkan oo ay dowladda Ukraine sheegtay in calanka Ruushka uu ka dulbabanayo, laakiin lahaanshiyihiisa ay dowladda Ukraine leelahay sidoo kalena uu ka soo baxay dekedda lagu magacaabo Baydnask ee ay leedahay dowladda Ukraine laakiin xilligan uu Ruushku maamulay. KTS ama KTZ Express oo fadhigeedu yahay Kazakhstan ayaa xaqiijisay in Zhenbek Zeloy ay shirkaddu leedahay, balse waxay sheegtay in lagu hoos qaatay kiraynta doon qaawan oo ay leedahay shirkadda Ruush ah oo la yiraahdo Green Line, taasoo aan lagu magacaabin wax cunaqabatayn ah. KTZ Express ayaa waxa intaa ku dartay in la tashiyo dhinacyo kala duwan ah oo ay ku takhasusayso ayna u hogaaminayso dhammaan cunaqabataynada iyo sidoo kale xayiraadaha saaran. Ukraine ayaa ku eedeysay Ruushka in uu xaday xaruur laga soo qaaday dhulalka ay ciidamada Ruushku qabsadeen tan iyo markii duulaan ku qaadeen dagaalka socda dabayaaqadii bishii Febraayo. Kremlinka ayaa diiday in Ruushka uu xaday haruur Ukrainian ah. Safiirka Kiev u fadhiya Ankara Vasily Bondar ayaa horaantii bishii Juun sheegay in dalka Turkiga ee xiriirka wanaagsan la leeyahay waddanka Ukraine uu ka codsanayo inaysan gabi ahaanba iibsan haruurkaas ay Ukraine leedahay laakiin uu Ruushku xaday, sidoo kalena calanka waddanka Ruushka uu ka dulbabanayo markabkaasi. Wasiir arrimaha dibadeedka Turkiga Mevlut
ayaa bishii hore sheegay in Ankara ay dabcan baarayso sheegashada, balse baaritaanada aysan helin wax shixnad ah oo la xaday ilaa ay had. Lambarka uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee Ukraine iyo sidoo kale lambarka intatan ee shixnada markabkani saaran ayaa aad u kala duwan. Ukraine waxay sheegeen 4,500 halka 7,000 oo tan ah uu markabku qaaday. Ukraine iyo reer galbeedka ayaa ku eedeeyay Moscow inay hubaysay sahayda cuntada. Ruushka ayaa sheegay in miinooyinka Ukraine la dhigay badda iyo cunaqabateynta caalamiga ah ee Moscow ay sabab u tahay xaalad aad u daran oo dunida xilligan wajahdo. Colaadda Ukraine ayaa sii horisay cunayarida caalamka, taasoo keentay in qaramada midoobay ay dejiso qorshaha dib loogu furayo marinada maraakiibta ee Odessa iyo sidoo kale dekedaha kale ee Ukraine. Turkigu waxa uu ballan qaaday inuu iskaashi ka sameynayo saameynta marin ee la ilaalinayo badda madow ee Ukraine si Ukraine loogu ogolaado inay dhoofiso wax soo saarkeeda. Dhaleeceyntu waxay ka cabsi qabaan in Ruushku ka faa'iideysto marin uu si hagardaamo ah ugu adeegsanayo dekedihiisa, ayaa lagu yiri. Weli dagaalka ka bilowday waddanka Ukraine, Ruushku waxa ay gelisay in waddamo badan oo reer Yurub ah qaarkood ay culaadiyaan. Inkastoo culaadinta marka laga soo tago, haddana dagaalku uu yahay mid aad u sii xoogaysanaya marba marka ka dambeeya. Dagaal ayaa la sheegay inuu ka socdo magaalada lagu magacaabo Lechank, laakiin weli waxaan la xaqiijin in ciidamada Ruushka ay halkaas qabsadeen. Magaaladan waa tan ugu muhiimsan ee xogaha kala duwan laga helayo. La taliyaha ayaa meesha ka saaray cabsida dalalka, waa dabcan dalka Ukraine. La taliyaha madaxweynaha Ukraine Mike Feiglo ayaa meesha ka saaray cabsida laga qabo in dalal reer galbeed ah ay la kulmaan, sidoo kalena qaar badan oo ka mid ah aysan suurtagal ahayn. Ra'iisul wasaaraha UK Boris Johnson ayaa horey ugu digay waxa ugu yeeray daalka Ukraine ee ka dhacaya adduunka oo dhan kadib markii uu buuqday Kiev. Marka daalka Ukraine uu soo galo, aad bay muhiim u tahay in la muujiyo inaan la joogno, iyagana muddo dheer ayay ku qaadan kartaa in lasoo gabagabeeyo xiisadani taagan, ayuu yiri. Ukraine waxay u muuqataa mid dagaalkan aad ugu daashay, laakiin xilligan waxaa muhiim ah in waddamada G7 iyo midooda Yurub ay dhammaanba taageeraan dowladda si loo xoojiyo dagaalka. Sidoo kalena ciidamada soo duulay ee Ukraine waa dabcan Ruushka ee Ukraine ku sugan ay dib u laabtaan, ayuu yiri. Ingiriiska ayaa ugu cadcad waddamada sida weyn u taageersan waddanka Ukraine ee doonaya in dabcan magaalooyin badan oo xilligan gacanta looga dhigay ay dib u qabsadaan. Intaas ayaa kusoo gabagabeynaynaa saaxiibyaal barnaamijkeena wararka. Qaybtan qaybta kale ee xigta intaan dib ugu kulmi doono, waxaynu leenahay nabadgelyo.